bsmi illahi lraxmn lraxim alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai wlmursaliin sayidina muxamedi wacala alihi wa saxbihi ajmaciin waa darsiga ni boqol iyo shanaad ee kitaabkii alraxiiq almakhtuum dhinaca kale waa darsigii sadexaad ee ghaswatu badri kubraa dagaalkii badar ee weyna mowqif ljeysh alislaami safxada boqol saddexiyo sagaashan mowqif aljeysh al islaami ciidankii islaamka ee nabigu hogaaminayay reer beder oo xaaladdiisu fii dayqin cidhiidi ay ku sugan tahay yowxarijin iyo halis maxaa jira waxay u soo baxeen iyagoon weliba aada u soo diyaar garoobin oon hub weyn sidanin oon fardawadanin saasa laba maahane ayaa waxay u soo baxeen safar مرقاسا وحكوري من عيدا كي يروح يقبضنا وكان كسر الشيء كينا مركم حال الضاضو مال حليس عيد تقطي أما استخبارات جيش المدينة عيدا كمدينة سردون كيسو فقد نقلت وحي أكنتي أو يصون نقل سي أو سو جارسيسي إلى رسول الله رسولك إلهي وحي سو جارسيسي وهو يسوع رسولك لا يزال في الطريق weli uu kusii jiro waddadii biwaadi dafiraana meesha thafiraan la yidhaahdo dooxada dhafiraan la yidhahda wadada ah isagoo weli sii socda yaa warkii baa soo gaadhay waxaa soo gaadhay khabar al ciiri waalnafiir warkii ku saabsanaa safarkii loo soo baxay markii hore ee abusufyaan hogaaminayey iyo wanafiiri colweynihii maka kasoo baxay wataakada waxaa sugnaatay ladayhi rasuulka agtiisa waxaa sugnaatay bacda tadabburi markuu u kuurgalay bacda tadabburi markii loo kuur galay fii tilka al ahbaari wararka ayagaa markii la dhuuxay ee loo kuurgalay ee la qaadaa dhigay ee la fahmay waxaa soo baxday oo sugnaatay annahu shaniye masheekadu inay tahay lam yabqa inuusan waxba ka harhin majaalun boos liijtinaabi alliqaa'i sidii looga meermeeri lahaa ama laysaga ilaalin lahaa ama looga fogaan lahaa ama wejiga looga dadban lahaa alliqaai daami dagaal dhiig ku daato alliqaa hadda kulan caadi amaahkani waa kii dagaalkii dagaal dhiig ku daato ama kulan dhiig ku daato meel looga leexleexdo iyo meel wejiga looga looga gabbaday inaysan jirin watada waxaa sugnaatay ladayhi rasuulka sal allahu aleyhi wasalam ama cidankii hadaa rabtaba dheh damiku labadabalooceln ara cdnki ajshawaa sugnaatay bacda tadaburi markii loo kuurgalo oo la dhuuxo oo la qaadaadhigo fii tilka alahbaari wararkaas isaga ah ee ku saabsan ciidankii colweynihii maka ka soo baxay ee nafiirka la yidhaahdo iyo iyo safarkii oo baxsaday oo fakaday on fara lagu haynin waxaa soo baxday annahu shanee lam yabqay inuusan harin majaalun me meel looga warwareego majaalun mebos liijtinaabi liqaa'i in la ska ilaaliyo -e ama laga e, a laga dhuunto ama laga fogaado ama la yska ilaaliyo ijtinaab waa fogaansho moog tahay in laga fogaado oo la yska ilaaliyo alliqaai daami kulan ama hardan oo dhiig ku daato iyo wa annahu shaanie laabudda inay tahay arin lagama maarmaana min iqdaamin dhiiranaan marka hore in loo socdo oon dib loo soo noqon iqdaamin in horey loo socdo hore socodkaaso yubnaa lagu dhiso cala shajaacati geesinimo waal basaalati iyo dhiiranaan waal jur'ati iyo dhiiranaan waaljasaarati iyo geesinimo waa isku miduun afartaa shay waa isku miduun shajaaca basaala jura jasaara geesinimo dhiiranaan waxa waa uun erayo iskooda mid a waa fa mimaa wixii ka waxaa ka mid a fa mima wixii waxaa ka mid a laa shaka fiihi shaki uusan ku jirin annahu shanee low turika haddii laga tago oo faraha looga qaado jayshu makata maka ciidanka ka yimid haddii faraha laga qaado yajuushu hayska xulxulo eh isagoo xor ah meeshuu rabo ha xulxulo ha marmaro khilaala tilka almandiqa gobolka oo idil uu soo galay maka iyo mwaxaan ujeedaa bader iyo madiina iyo meelahaasoo dhan uu siduu rabo isaga socdo muaoiska mushaaxo iyo juushu uu iska mushaaxo khilaal tilka lmaniqati gobolkaaoo dadfaraa laga qaadomaxay noqone ykuunu wuxuu ahaanayaa dalika arintaas anu ciidankaas isagoo cid ka hor timid iyo cid la dagaalantay aysan jiri inta laga cararo oo laga dhuuntoy oo la yidhaha la dagaalami kari mayno ay meelaha ishka mushaaxaan taasi waxay noqon doontaa tadciiman xoojin li makaanati qurayshin quraysh sharafteeda al caskariyati ee military quraysh sharafteeda military ayaa kor u kacaysoo xirka isku shariiras taasay xoojinaysaa وحكوا إن غنسة وامتدادا صافر أما بلار لسلطانها أود ذي السياسي السياسة ذات ولا إلى مدينة حكومي إلى وحي الرمان بيقسم إن كران مركز وحدي كران ماشى كبحة لمن كان سكبحية وحكوا إن غنسة لين وإضعافا ضعيف يويقد لكلمة المسلمين المسلمين تا أود دودي يا هذا يا تالا دودي أي ضعيف إسكن نقنيس يا يضعافا يا إضعافا إسكومي إضعافا يا توهينا وإسكومي توهينا ضعيف يا لها مسلمين تا أود دودي بل إسكن ربما ربما وحبا نحكرتا تبقى هنا إن نقطة الحركة الإسلامية دقائق إسلام كأرنبا بعد ذلك مرك أكذب جسدا جدا لا روح فيها إن نفيبك جرين أو يجرؤ وكل على الشر إن حمان للاسو آدو كل من عدك استقع فيه قفك سأيكو حقد نعيب شو أو غيد حناق على الإسلام إسلام كأقبه oo fi hadii lmandiqa gobolkan ku noolo idil nin kasta oo colaadu qababa marka wuu ku dhiiranay dhdameeaadla hubsoon bay iska noqon lahay muslimintu haddii maalinta ay cararaan uma ntaswintaa dabadeed hal hunaaka ma jiray halkaas damaanun wax damaanad qaada miyaa jiray oo lilmuslimiin muslimiinta u damaanad qaadaya bimtinaacijshi makata

ilaa aswaarihaa irdaheeda magaalada madiina oodeeda suurka waxaa la yidhaahdaa horta aswaar waa jamcu suurin jamcu suur waay aswaar magaalooyinkii hore oo dhan waxay lahaan jireen derbi ku wareegsanmarka soomaalidu darbi wareegsan iyo wax may aqoon jireeno ood bay tidhaahdaa xoolaha iyo guryaha cadowga iyo colka iyo bahalka dhan ood waa lagu soo wareejin jiray laakiin magaalooyinka waxay lahaan jireen darbi lagu soo wareejiyo ilaa aswaari lmadiinati magaalada madiine oodeeda ama derbiyadii ku wareegsanaa oo wayaqzu lmuslimiina iyo inuu muslimiinta kusoo duulo fi cuqri daarihim gurigooda dhexdiisa ama bartankiisa loogu soo duulo kaaa cid ka celin lahayd ma jirintaas ama wax damaanad haysteeni ma jirin falow xadata haduu dhici lahaa min jeyshi lmadiinati ciidanka madiina haduu ka dhici lahaa nukuulun dibugurasho ma oo nooc kastaba in kastaba ahla egaatay haday dibu guran lahayn maalinta ayada ama cabsi ay ku dhici lahayd ama carar ay carari lahaayeen lakaana lahu nukuulkaas iyo dibugurashadaas iyo cararka iyo cabsidaa waxaa u sugnaan lahaa aswau l ahari raadka ugu xun calaa haybati lmuslimiina muslimiinta haybadooda iyo sharaftooda iyo sumcatihim iyo sumcadooda marka ma dhicin oo dib looma noqonin xataa lama dhihin aynu gurma doonano marka nabigu muxuu sameeyey markay taasi dhacday oo mowqifkaas adag la galay muxuu nabigu sameeyey sala allahu caleyhi wasalama siduu weligiiba yeeli jiray asxaabtiisu la tashaday wa amruhum shuuraa beynahum weeye maogtahay almajlis lstishaari فردي وضا تشيغا رسولكو إذن وحو لطشا دي ونظرا يدو إلى هذا التطور إسبدل كان كان الخطير إهاليسكا المفاجئ إسيد الدك دك إلا ما فلان سوى كالا تحقلين عقد دوحو قبطي رسول الله رسولك إلهي صلى الله عليه وسلم مجلسا fadhi ayuu qabtay caskariyan oo arrimo askareed laga hadlayo arimo ciidan istishaariyan oo wada tashi oo aclaa oo sare midkaasoo ashaara uu rasuulku si fiican u tilmaamay weye ashaara uu tilmaamay fiihi fadhigaas rasuulku ilal wadci raahin xaalada taagan markaas say wax isbedeleen in safarkii abuusufyaan uhayay oo alciir inaan fara lagu haynin colweynihii maka inuu soo baxay uu kan yahay hadaynu iska laabanno aynu noqonno ay dhici karta inta aan soo sheegnay inayn inaga hadine ay madiine inooga daba yimaadien haybadda muslimiintuna ay halkaa ku baaba-do iyo inaynu nimanka ka hortagno arrintiibu rasuulku sala allahu aleyhi wasalama yuusif fiicanu qeexay watabaadala wuxuu weydaarsaday fiihi fadhigaas alraya talada maca caamati jayshihi ciidankiisa dhammaantii iyo waqaadatihi iyo ciidanka hogaamiyyaashiisii intaba kulli waa lala wada tashaday fadhiga waa lagasoo wada qeyb galay waxiina idin markaa iyadaa ee uu rasuulku ku taliyay inaan la cararin ee nimankan la waajaho xiino idin markaa iyada ah yaatazaczaca waxaa ligligtay quluubu fariiqin qolo oo min annaasi dadkii nemiga la socday ee asxaabta ahaa saddexdii boqol iyo dhowr iyo tobankii raag ka mid a quluubtoodii ayaa ligligatay wakhaafuu waxay ka baqeen alliqaa addaami iska hor imaatin dhiig badani ku daato wahum kuwaasi aladiina kuwii weeyey qaala allaahu alla uu yihi fiihim ay fii shanihim kamaa akhrajaka mufasiriintu kamaada waxyaabo badan meelo badan bay ku cadfaan waxaan kasoo qaadanaynaa uun waxaa ka horeysay yasaluunaka can ilanfaali qul ilanalu qul il anfaalu lilaahi warasuul halkaasay ku cadfantahayalalanfaalu lilaahi w alrasuul sida loo qaybinayo ghaniimada ilaahay iyo rasuulkiisaay u taallay uma taalo muminiinta go-aanku xaggaasu kasoo baxayaidaa sida taasay ku cadfan tahay kamaa ay mithla ikhraajika kusoo bixintii uu kusoo bixiyey waxay ahayd taasina amar ilaahay bay ahayd tanna waa amar ilaahay saas kamaa sidii oo kale akhrajaka uu kuu soo bixiyey ama uu kuu soo saaray adiga nabigow rabbuka rabbigaa min beytika gurigaagii uu kaa soo saaray madiine ahaa bilxaqi dhab iyo xaqxaq uu kugu soo saaray wa inna fariiqan isaga oo koox dhab ahaantii oo min almuminiina muminiinta ka mid ihii la kaarihuuna arrinta iyada ah ay kahanayaan yujaadiluunaka waxay kugula murmayaan fi lxaqi xaqii oo dagaalka aho inimanka lala dagaalamo aho xaqa markaasuu ha taasuu ku dhacayaaye yay kugula murmayaan bacdamaa tabayana markuu cadaaday xaqii markuu cadaaday oo ay tahay nimankan lama huraan inay tahay in colweynaha maka kasoo baxay fooda laysdaro kaanamaa sidii iyaga oo kale ayay kuula murmayaan oo u cabsanayaan yusaaquuna ila lmowti niban geeri loo sii hogaaminay oo loosii kaxaynay oo kale wahm yanduruuna iyagoo firinay geeridimarka dadkaa cabsadayna halkaasaalagu timaamay a amaa qaadatuljeyshi cdn ورسولك واتيمال انت ايضا وان منك تاريخ ذا قرائه هقام ياشو ذو موقف كوذو فقام وحا كعي في فلي ييكو ابو بكر السديق با فقال ووحا الله واحسن وانو وناجي وقرحي هذا في وهذا هذا الكيماش كوها بونا ايودي ثم هدنا قام وحا استاي وكعي عمر من الخطاب فقال اسنو وحا و واحسن وقرحي ورفي عنبو يودي ثم هدنا qama <Tan> waxaa kacay almiqdaad ibni camr ayaa kacay faqaala isna wuxuu yidhi yaa rasuulallaahi rasuulka ilaahayow imdu ku soco imdi ku soco limaa wixii araaka llaahu alla uu ku tusay maxaa jira fa naxnu anagu macaka adiga unbaan kula soconaynaa weligaana kaa hadhi mayno wallaahi baan ku dhaartay laa naquulu ku dhihi mayno laka adiga kamaa sidii oo kale qaalat banuu israa-iil ree bani israaiil limuuse ay ku yidhaheen oo yidhaaheen idhab soco oo tag anta adiga iyo warabuka rabbigaha faqaatila soo dagaalama labadeynnu inaa anagu haahunaa halkanaanu qaaciduuna sii fadhinaynaaye sidaas ku dhihi mayno walaakiin waxaan ku leenahay idhab soco anta adiga iyo warabuka faqaatila dagaalama inaa annaguna macakumaa idinka la jirkiina

meelaha meelaheeda sha meel fog bahd ilaa berki lkimaad bal meelka iska daya haddii aad tidhaahdo ha loo lugeeyo lajaaladnaa macaka waan kuula soconaynaa unwe lajaaladnaa waan dadaalaynaa oo waan nwaan ku dadaalaynaa macaka min duunihi inta meeshaa ka sokayso oo dhan ilaa halka xataa nabluqahu ilaa aan ka gaadhno marka intaas wiii dhib nagu soo gaadho oo dhan waan u adkaysanaynaa way jaaladadu maran ajaalada awtajaalada taaraba bisayf marka sayfta lasla dhaco laakiin hadda wuxuu ka wadaa low sirta bina haddaad noo dhaqaajiso ilaa barkilkimaad meesha laa lajaaladna waxa wey dhib kasta ayaan u adkaysananaa acaa adigo aan kula socono من دونه إلى أن تكسر كيس ماشى إلى أن كتجنو حتى أن نبلغه إلى أن كجنو يعني مال لك ما إن مال الله فقال وحول رسول الله صلى الله عليه وسلم خيرا وأماني ودعا له ونودعي به هذا الكاس ودعي وهؤلاء صدق القادة إهجام ياشاء الثلاثة صدق هذا كانوا وحياهين من المهاجرين مهاجرين تكمل هاي wahum muhaajiriintuna aqaliyatun waa laga badan yahay aqaliyada waa dadka laga tira badanyay aqaliyatun waa laga tira badanyahay ijh cidn marklaliy ab sideetan sadx sideetan lixy sideetan uoo eegydabsidetan sadsanl sieetan eewaaa waa koobyo lixdan ar waaa boqol yo toddobaatan marka aliyay ka yihiin faaxaba wuxuu jeclaaday rasuulu llahi rasuulka ilaahi sala allahu aleyhi wasalam rasuulku wuxuu jeclaa an yacrifa inuu ogaado ra'ya qaadat lansaar ansaar oo awsya khasraj ah madaxdooda bal ra-yigooda inuu ogaado yo waxay qabaan maxaa jire liannahum yagu kaanuu waxay ahaayeen yumahiluuna kuwa matalaya laaklabiyat ljeyshi ciidanka aqlabiyadiisa ciidanka badankiisa iyaga ay ahaayeen waliana thiqal almacrakati dagaalka culayskiisuna sayaduuru wuxuu ku wareegi doonaa hadduu dagaaldhaco calaa kawaahilihim korkooda ama cududooda ama degtooda n iyaga ayaa dagaalka badankiisa no galayamaayaga tir badannian dagaalyahannawaaynhaayadimeesha ku jirtana waxay ahayd maca ana nusuusa alcaaba heshiiskii ka dhacay caqaba qodobadiisuna lamtokun ma aysan ahayn tulsimuhum tii waajib kaga dhigaysa bil qitaali inay dagaalamaan khaarija diyaarihim guryahooda meel bannaanka ka ae ka baxsan wixii magaalada madiine ugu yimaada rasuulka iyo islaamka inay la dagaalamaan sidaasaa ku caddayd marka waxaa laga baqay oo shaki baa yimid arma yidhaahdaan dee aan heshiiskii ma ahayn fa qaala wuxuu yidhi bacda samaaci kalaami haaulaai fa qaala weye rasuulku wuxuu yidhi bacda samaaci kalaami haulaai kuwan hadalkooda markii uu maqlay rasuulku alqaadati ee madaxda al halaaati ee saddexda wuxuu ku celceliyey rasuulku ashiru calaya ayuhannaas dadoo maaratay halayla taliyo ra-yiina sheegay idinkana wainamaa wax kale maahane yuriidu lansaara ansaar ayuu ujeeday wafatina waxaa fahmay oo gartay ilaa daalika arintaa qaaid lansaari ansaar hogaamiyaheedii waxaamilulwahim calankooda ninkii maalintaa siday oo sacad ibni mucaada radi allahu tacaala canhu ninkaasaa fahmay fa qaal wuxuuyihi wallaahi baan ku dhaartee walaka anaka waa sida adig oo turiduna anaga noo jeeda yaa rasuulalah hadaan ansaar nahay qaal rasuulkwuujika فقد آمنا بك وأنك رميني إن أدنى بتهي أيان رميني يا رسول فصدقناك وأنك رمي سني وحى وأن رمي وشهدنا وحى قرني ما أن ما جئت به وحى الله هو الحق وحق النبتة عين يهي وأعطيناك وحى كسيني على ذلك أرنت عيذا عهودنا بلنت يدي أيان كسيني wa mawaahiiqana ahdiyadayadii ayaan ku siinay oo ah ku saleysnaa cala samci warkaaga inaan maqalo wadaacati amarkaagana inaanu u hoggaansanno eh famdi ku soco yaa rasuulalaahi rasuulka ilaahayow limaa aradta wixii aada doontay ku soco fawelladii allihii baan ku dhaartay bacathaka bilxaqi xaqa kugu soo bixiyay oe kugu soo diray ayaan ku dhaartee low istacradta haddii aada na kor joojiso weeye low istacradta haddii aada iskor jooj na kor joojiso binaa annaga haadaalbaxra baddan oo naga fogayn haddaad na kor joojiso fa khudtahu aada badda gasho oo dhumbato lakhudnaahu badda un baana anagana dhumbanaynaa macaka adigoo aan kula soconno maa takhallafa kaama gadaal marayo oo kaama hadhayo minaa annaga xagga yaga rajulan waaxidun hal nin oo annaga naga mid ihi ma kaa hadhayo haddaad badda gasho bal meel kale iska daaye wamaa nakrahu ma necbin an talqaa bina inaad an talqaa binaa annaga inaad naga horgayso caduwana cadowgayaga inaad naga horgeyso hadan beri iska dhaaf wakhti kale inaad naga horgeysana arintaasi arin aanu karaahiyeysanayno oonu necabnahay ma aha midna waan kuu sheegayaa ina anagu la subrun waxaana lagu yaqaanaa inaan nahay niman u gegsada filxarbi dagaal markay noqoto subdaqun oo ka runshaaga fi liqaai hardankana iyo marka la hardamayo dagaalkana niman ka runsheaga oo si fiican u dagaalama inaanahaywanuewalacallah waxaa laga yaaba uyihi alleh yureyka inuu ku tusiya nabi allow mina xagga yaga inuu kaa tusiyo ما شيء تقرأ أي كوكب أو شيء أصبح عينك إن دهقوا أي كوكب أو ستدان كفر حضاء يا لقوة وحاد كفر حضاء إنه الله نقا قاتل سيئة يعدعي كرتئة فصر بنا نسعود سيئة وماشي عرب تنووض على بركة الله ألا بركة ديسي وفي رواية رواية كالواء وإسلام عنها لنا وحي شيء أن سعد بن معاد قال وحول للرسول الله رسولك إلهي وحكودي lacallaka waxaa laga yaabaa takhsha inaad ka cabsanayso anta kuuna inay tahay al ansaaru ansaar taraati u aragta xaqan caleyha inay xaq u leedahay xaq inay u leedahay allaa tansuraka inayna kuu helinin ilaa fii diyaarihim guryahooda dhexdooda maahane meelahan duurka ahe meelihii guryahooda ka baxsan inayna kuugu helinin inay xaq u leedahay oo sidii ku soo aroortay

xabla man shita ninkaad doonto xahigiisana xidh oo xidhiidhi waqtac jar ama go xabla man shita nin alla ninkaad doontana xahigga u goo wakhud qaado min amwaalina hantidayada maa shita wala wix aad doonto ka qaado wa actinaa nasii maa shita wixii aad doonto oo wixa rabtana nooga reeb hantiyadaa intaa rabtana ka qaado wamaa wixii ahadta mina aada naga qaadato yaa kaana ahaaday axabba ilaynaa mid aanu ka jecelnahay mimaa taragta wixii aad nooga tagtay wamaa wixii amarta bihi amarta fiihi waxaadna amartana waalla wixii aadna amarto oodna farto oo min amrin aamara amara arin kasta ay tahay oodna amarto fa amrunaa taladayadu tabacun kii dabagelaya ee raacaya un weeye liamrika amarkaaga yaani amarkaaga unbaan qaadanaynaa fawallaahi baan ku dhaartay low sirta hadaad socoto adugu dhaqaaqda un maanta oo iska socoto xataa tabluqa ilaa aadka gaadho albiraka min khamadaan barakooyinka oo hamadaan meesa laa meel fou haddaadhola aad akaa gaadho hadaad socoto un lanasiiranna macaka waan kula soconaynaa n kaahai maynaa marnaba wa walaahi baan ku dhaartae low istacradta bina hadaadna korjigeyso هذا البحر بدن هذا نكر جسو أو فخدته أتجشه بدي أظلم بطه لخدناه معك وأن كل جلينا بدي فصر وفرحي رسول الله رسولك إلهي صلى الله عليه وسلم وفرحي بقول سعد سعد هذا الكيس أيو كفرحي ونشدته أرنت أسوي دي ذلك أرنته رسولك ودي رجل, سي. رسول رجل سي. ثم مركا كدب قال وحي سيروا سيرو الصعدة. wa abshuru bishaaraysta maxaa jira fa ina allaha alla tacaalaa sareeye qad wacadanii wuxuu ii ballanqaaday uu ii yaboohay ixda daa'ifatayni labada kooxood mid uun dee ima kala sheegin ma safarkii uu abuusufyaan wate al cir laydhaabaa macolweynihii abujahal watee maka kasoo baxaybaa labadaas kooxood mid ka mid ah inaan labadaas mid gacanta ku dhigayno ayuu ilaahay ii ballanqaaday wallaahi baan ku dhaartay wu rasuulka laka ani waa sidai anigoo al aana hadda anduru fiirinaya ilaa masaarixiil qowmi nimankan aan maanta iska horjeedno nin walba meeshii la dhigi lahaa meeshui ku dhiman lahaa ee lagu diili lahaa inaan arko ayaad mooddaa wallahu subxaanau wa tacaala aclam